شن يلبتك سبتمبر وحا مانتا سي رسمية لو أنسيحيي قولها وسيردة مامولك أساسي خاتمو وحانا مناسبة دي لغو أنسيحيني يكسو قيب كلي مدحوينها أما هقاميها مامولك أساسي خاتمو مدنع عبدالغادل أحمد وعلي فردية ويوهليان الكوحيقين كيسا قدوميها بارلمانك يلبدي سكوحيقين وحانا حلبانة بارلمانك مامولك أساسي خاتمو يشان يافرتان كايا عد أغلبية لغو أنسيحيين حبناها قولها وسيردة مدحوينه كلها رسوة مقعبي waxaa xusid mudan in 25kii agoost bil ka hor maanta oo kale ciidamadii maamulka Soomaaliland iyo wixii u shaqeyn jiray ba laga horgufay isla mar ahaantaana laga sifeeyay guud ahaan dhulka SSC Khatumo shan iyo labaatanka bishu waxa uu noqon doonaa shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn maalmo taariikh weyn u leh waxaan madashii maanta lagu ansixinayay golaha wasiirada ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka SSC Khatumo oo ay ka mid ahaayeen gudoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi waxaan hadaladoodii ka mid ahaa saaka 25ka September 2023 waxaa halkan inooga furmaya kulanka golaha dhexe ee SSC Khatumo oo ay ka soo qayb galeen hoggaamiyaha fulinta iyo ku xigeenkiisa ajendaha kulanka ee saaka ayaa waxa uu yahay barnaamijkii iyo xoghayaashii magacowna uu magacaabay hoggaamiyaha fulinta SSC Khatumo in golaha dhexe uu ka fariisto ansixintooda insha Allahu ta'ala waxaan siin doonaa hadalka oo soo jeedin horta qaadan doona hoggaamiyaha fulinta ee SSC Khatumo mudane Abdulqadir Ahmed oo Cali idii 2023kii waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa golaha sare ee dhaqanka SSC Khatumo oo tiir adag u ahaa dowladnimada qaaliga ah ee maanta doonayna inuu u adeegno umadda SSC Khatumo waxa xusid mudan maanta taariikhdu waxa weeyaan 25kii bisha September 2023kii waxay ku beegan tahay maalintii aynu cadawgii dadkeena gumaadayay ee xaqdarada kuleynayay ee magaaladeena Marfaca iyo gantaha la dhacayay maalintii aynu ka sifeynay deegaaneeda bay ku beegan tahay isku beegnaantaasi ma ahayn mid la qorsheeyay ama la isku beegay waxay ku timi siis doonashaa waxaad moodaa marka in 25 marka la ayuu noqon doonto insha Allah ta'ala hadii Ilaahay ka dhigo maalin sumad gaar ah inoo leh gudoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh anigoo idinka mahadcelinaya fursadan qaaliga ah ee aad ii siiseen inaan mar labaad idin soo hor istaago si aan idin weydiisto marakan codka kalsoonida xubnaha magacaaban ee golaha fulinta maamulka SSC Khatumo tani waxay ka turjumaysaa baahida degdega ah ee loo qabo howlgelinta golaha fulinta iyo hay'adaha kala duwan ee dowladnimada iyo howlaha hortabinta u leh deegaankeena xubnaha magacaaban waxa ay buuxiyeen shuruudihii axdiga SSC Khatumo waxaa lagu soo xulay hanaan ku salaysan daacadnimo aqoon wadatashi waayo aragnimo karti iyo hufnaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah uguna adeegaan shacabka deegaanada maamulka SSC Khatumo mudanayaal gudoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh xubnaha golaha fulinta ee magacaaban waxaa la socda barnaamijka golaha fulinta uu ku shaqeyn doono kadib marka aad tiisaan kalsoonidiina si ay u gutaan waajibaadkooda maamul barnaamijka fulintu waxa aasaas u ah axdiga maamulka SSC Khatumo heshiiska bulsho iyo aragtida iyo mabaadida aasaasiga ah
ereyada si xaatimo iyo qorshaha qaranka ee dawladda federaalka Soomaaliyeed barnaamijkan waxa tii dhaxad u ah qorshaha hawl maalmeedka golaha oo ay soo diyaarin doonaan xubnaha golaha fulintu marka ay gudagalaan hawluhooda ee aad kalsoonidina siisaan anigoo ka duulaya axdiga maamulka SSC Khaatumo iyo bayaankii shirkii laascaanood ee 6 Febraayo 2023 iyo ballanqaadkayga musharaxnimo barnaamijka fulintu waxa uu qeexayaa arrimaha mudnaanta u leh hoggaanka fulinta iyo sidii horumar la taaban karo loo gaarsiin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Hawlaha mudnaanta u leh ee barnaamijka ku xusan waxaa ka mid ah xoreynta iyo xasilinta sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada SSC Khaatumo, dib u dejinta bulshadii barakacday iyo dib u soo celinta kaabayaashii bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda oo dhan. 3. Daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jir ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreeyay deegaanada SSC Khaatumo. 4. Hirgelinta hannaanka cadaaladda iyo garsoor hufan kuna dhisan sharci. 5. Dhaqangelinta dib u heshiis siyaasadeed iyo mid bulsho. 6. Dardargelinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka ah iyo dhammaystirka tiirarka federaalinta maamulka SSC Khaatumo. Dejinta siyaasadda horumarka kaabayaasha dhaqaale iyo gaarista isku filnaansho dhaqaale oo deegaanada SSC Khaatumo ku tallaabsatay. 8. Dhismaha golayaasha deegaanka iyo daadejinta dowladnimada, maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka. 9. Hirgelinta siyaasadda maaraynta saameynta masiibooyinka soo noqnoqda sida abaaraha iyo isbedelka cimilada. 10. Horumarinta iskaashiga xiriirka caalamiga ah, xiriirka hay'adaha caalamiga ah. Mudanayaal, xubnaha fulinta ee magacaaban haddii ay helaan codka kalsoonida si aynu guul uga gaadhno hawlaha aynu higsanayno, waxaan ururin doonaa talada iyo fikradaha aqoonyahanka deegaanka. Waxaan tixgelin doonaa dhammaan dadaallada iskaa wax u qabso ee inoo socday. Waxaan wax ka baran doonaa casharadii horey loo soo maray iyada oo aan si mudnaan iyo taxadar leh uga hawlgeli doono jihaynta arrimaha siyaasadda deegaanka, difaaca, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo sareynta sharciga. Dowladnimada, sareynta sharciga dowladnimada iyo dowladnimada guud inoo horseedi karaysa. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan si qadarin leh idinka rajaynayaa inaad codkiina kalsoonida siisaan xubnaha golaha fulinta ee magacaaban ee maanta hortiina fadhiya, idinkoo tixgelinaya duruufaha adag ee ay dalkeenna iyo dadkeennu ku sugan yihiin iyo muhiimadda helitaanka xubno waayo aragnimo, hufnaan, karti iyo dadnimo leh, isla markaana aad qiimeyn doontaan barnaamijka fulinta ee aan halkan idinku soo gudbiyey. Eebbe idankii, waxaan caqabadaha ina horyaalla kaga gudbi doonaa midnimo, karti, iskaashi iyo wada shaqayn si loo helo SSC Khaatumo dunida heshiis la'ah. Ugu dambeyntii, waxaan idinka mahadcelinayaa fursadda aad ii siiseen mar kale iyo kalfadhiga aad ii qabateen ee aan kala soo qayb galay. Waad mahadsan tihiin. Cabdulqaadir Axmed oo Cali. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay hogaamiye Cabdulqaadir, hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo. Intaa kadib, sida uu dhigayo axdiga SSC Khaatumo qodobkiisa 12-aad faqrada 3-aad xarafka D, sidoo kale xeer hoosaadka golaha dhexe cutubkiisa 5-aad lambarka 49 inay golaha dhexe SSC Khaatumo xaq u leeyihiin ansixinta hoggaanka xogayayaasha fulinta ee hogaamiyuhu soo dhiso. Qodobada inagoo cuskanayna waxaynu u codaynaynaa
inaynu ansixino barnaamijka iyo xogayaasha uu soo gudbiyay hoggaamiyuhu taasina ugu dagaalayna hadeerna insha Allah ta'ala iyo tirinta u codaynta way waxaan cod gelinayaa marka ansixinta xildhibaanada fadhiya goluhu waa 33 mudane oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ayaa fadhiya 33 xubnood ayaan codayn doona idinka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka waa bilaabaya waxa gacanta taagaya xubnaha qaba inaynu xogayaasha iyo barnaamijka fulinta ee la soo diyaariyay inaynu sidaa ku siino kalsooni ay ugu shaqeeyaan dadweynaha reer SSC cidii qabtay inaynu sidaa kalsooni ku siino gacanta taageen oo saa ku ansixino taaga gacanta ii taaga in xukunka la siiyo la asixiyo sida daraadeed xogayaasha uu soo gudbiyay hoggaamiye Abdul Qadir saasay ku heleen kalsoonidii golaha oo dhameystiran cid aan u codeyno ma jirto bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadis kale wahdahu laa shariika lah waxaan uga mahadnaqayaa gudoonka golaha dhexe xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh mar kale aqbalaadii ay aqbaleen codsiga aan soo jeediyay ee ku salaysnaa inay codka kalsoonida siiyaan xubnaha magacaawnaa ee golaha fulinta SSC khaatumo kalsoonida aad siiseen iyo sida wadajirka ah aan loo kala harin ee aad ugu codayseen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mahadnaqa ka sokow golaha fulinta ee aad maanta kalsoonida siiseen wuxuu ku hawlgeli doonaa ka dhabaynta ballanqaadkii iyo barnaamijka fulinta ee kor ku qeexan aad akhrideen goluhu wuxuu mas-uuliyadda qaaday waqti ay bulshada SSC khaatumo ku gadaamay yihiin duruufo dhaqaale siyaasadeed iyo kuwa amni kuwaasoo aasaaska taabanaya jiritaankeenna iyo hay'adaha dambe ee dadka iyo deegaanka SSC khaatumo golaha fulintu waxay ka dhabayn doonaan in laga soo kabto hubanti la'aantii iyo jahwareedkii siyaasadeed ee dadkeenna ku habsaday muddo ka badan 15 sanoad ee la soo dhaafay haddaba golaha fulinta ee maamulka SSC khaatumo waxa ay si feejignaan ku dheehan tahay u qaadaa dhigi doonaan kana hawlgeli doonaan hannaanka ugu habboon ee loo dhisi karayo dowladnimo iyo jawi abuuraya kalsooni soona celinaya midnimada bulshada SSC khaatumo ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada SSC khaatumo waxgaradka haldoorka golaha dhaqanka SSC khaatumo iyo danayayaasha dowladnimadeenna inay gacan nagu siiyaan sidaan u tallaabsan lahayn tallaabo walba oo xaqiijinaysa halbeegyada loo qorsheeyey labada sano ee ugu soo fool leh ee u qaybsan shanta tiir ee barnaamijka kooban yahay aad ayaad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhibka la ii dhiibayna si daacadnimo ah
بدون كقول أحد حي حلبان هذا صحافة ذا هذا بني دي السلام يا مركوبات مرك حجة إلى بنو ما دعلنا إن إلى يجوش التاريخ يعني نجسي عادوا جيوا قدك كوسو دولي سيدوا كارنا رحمتك نمعوي نم عادي سنوات شوي كنت واحد لقوم هذا يو حين وقتها إن جوشن barakadii ay wadato ila maalintii uu bilowday halganku aad moodeen ay dabeysh mar walba xaqeena u socoto waxaan rajaynayaa in Ilaahay uga mahadnaqno xamdigana badinno inta ka bacdi aad baan ugu faraxsanahay runtii sida sharafta leh ee golaha dhexe ee SSC qaatumo oo kalsooni buuxda u siiyay fulinta SSC qaatumo runtii waxaan rajaynayaa الحل كسنى ماذا كم وقت تقولها يجود هان إسسي خاتمة ما ملك كذا إن أي درين كاس فلنت قاتو هول قرا يجن إلهي مسؤولية دا صارا أما لا صاري أوجتان سكوا عد أحد جاء وافق الشرع الإسلام ك ضنت أمضى يدرك إن شاء الله أنا قلنا إذا دامنا وذي أشي فلنت وأنا أساسا كلها أقول لنا كلها الشقيرة لنا إذن إن شاء الله محن الرجال لنا سيدا سيلا مذا إن ما ركتي آد سيدا أدرين كين أمو جسين كالسوني دو سيسين أنه كلها الشقيرة دون تان وحن روائنا كان لها وقتي كوبان بينو هايسانا كنتي مدينة لإني سيئ مانديت كان هايسانا وقتي آدو كوبان وحا عينو قباننا إن شاء الله با تاريخ دون قيمين دون تان دادكونا قيمين دونا هدي مركا مرمركا قار حتى مامل بالي هاي وحيرا قار أركتين يكردونا توا بخير با لكن حرجينا يا إنس سوور كوين إنهم وقندونه ومدينا ماشي كتب دي ماشي الله وذنا عن عاد عندها وهاين دونه سيدا درتين عن كود الشقين دونه إنه هو عن أحد كان دافين نظام كان دافين إنه عن كود الشقين دونه أدي على كده إنت سرجينا يا كلمة